tacliintahohey halbeegsada oo tacliintahohey halbeegsada oo haadiga nebigana hanuunka dhigtay. waxaan hadda idinku yeeri doonaa gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun mudane Maxamed Cabdilaahi Xuseen oo degdegaya hawlo shaqo isagoo ku jiro inoo soo kacay gudoomiyuhu markaan telefoonka kala hadalnay markaasi uu hadalkiisa iyo kelmadda ku munaasibka ah uu inoo yiraahdo waxaynu haata soo dhaweynaynaa gudoomiye Maxamed Cabdilaahi Xuseen. soo dhawow gudoomiye. بسم الله الرحمن الرحيم. marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. oo aan hambaleynayaa xafladan qiimaha badan ee runtii maanta halkan loogu hayo Alif Primary School and Kechi. runtii sharaf weyn bay noo tahay annagoo maamulkii degmada ah gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkiiba inaanu dikala soo qayb galno oo runtii aanu dhiiri gelino. waxaan kaloo aan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka dugsigan iyo macallimiintiisaba iyo waalidiinta runtii inta badan ku soo tabcay ee ku xidhnaa caruurtoodu inay maanta heerka waxbarashada ay gaadho. runtii waxbarashadu qiimaha ay leedahay waynu ognahay. dugsigan oo runtii dhowaan la aasaasayna kaalinta uu degmadan Axmed Macalin Haaruun kaga jiro hormoodka iskuulada waynu la soconaa. kelmadda aan halkan ka leenahay waa dardaaran iyo duco iyo inaanu barbaarta yar iyo dhalinyarta aqoon-yahanka yar ee da'da yar ee soo koraya inaanu dhiiri gelino. runtii mansabyadan imikaanu hayno iyo qaar ka sarreeyaba waxa aad tihiin markaan la hadlayo dhalinyarta imika hortayda fadhida kuwa ku soo socda berri ka maalin ee imanaya halkan iyo meel ka sarreysa. taasina waxay noqonaysaa waa haddii aqoontiina iyo waxbarashadiina iyo dadaalkiina aa halkaa ka sii wadaan. laakiin haddii aa ka leexataan oo runtii qolooyinka saaqiday ee meelahan moobilada ku baadhata dee waynu ognahay mustaqbalkoodu inuu maaragtay jeel iyo maaragtay station iyo ashkate iyo uu howlan ku dambeynayo. marka barbaarta iyo dhalinyarta waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda ay maanta haystaan ee macallimiintoodii maamulayaashoodii waalidiintoodii ay intuba maaragtay la garab taagan yihiin. berri waxaad noqonaysaan insha allahu dhalinyaradii mustaqbalka hagaysay. aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka iskuulka iyo macallimiintoodaba ee muddada yare intaa leeg soo gaadhsiiyey ee midhaha ka dhaliyey. waxaana farxad weyn oo ah iskuulkan oo muddo 2 sanadooda ama 3 sannadood ku dhow jiray ee markii ugu horreeyay uu ka qayb galay imtixaankii shahaadiga ah ee aanu hal arday ka dhicin. taa lafteedu runtii waa fursad qiimo badan sumcad weyn oo iskuulka u leeyahay degmadaba. aad iyo aad baan idin hambaleynayaa waan idin soo dhaweynaynaa. waxa allaala wixii aad nooga baahan tihiin degmadana diyaar baanu idin nahay. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.